وحفلتها فرتان كسنة دوسيت كلابدا كوني لباتن إلى لابدا كوني كوبي لباتن مركز كمصعب بن عمير سيدو كرانا وحا مناسبة دانيا بالمرين لوقو دوسين يي أردي دي كالما هوركك شي سنة دوسيت كيدا مادي وحانا مناسبة داني كسو قيب غلاي مامول كي معلمين تم مركز كمصعب بن عمير والدين أردي يعلم أودين وحانا وغورين تالكاسي كهالي مامولها مركز كمصعب بن عمير عبد الرساق حسن حاشي وحنا وكل دراضي مرحلة ذي كلا دونا يوصل مري مركز كني فرحد وين بينوت هاي دبرتنا مرك اتحان ولما هذا وحكر لنا يا إن أردي ذي كلمة حق شيء لو جوائز لسيو وحفلة الله قبته رنتي تي بينو مكوفة لنا سدو إن مع الحمس بينو جو ورمي مركي دويتو ما أنت إن شاء الله وتعالى وتاريخ دعيت هاي كوبي لباتن كا بيش لبات كن أفر بقول لبي أفر تنك هجرية ده oo ku beegan 8da bishan tobnaad 2020 ka waxa si rasmi ah waxbarashadii ay toos u bilaabatay maraakiista Mus'ab bin Umayr runahaanti waxaan u ardayda meeshaasi awooda u saarnaa xifdiga Qur'aanka Kariimka tatwiidkiisa iyadoo ardayga bilowga ana aan u raacinay higaada marxaladda koowaad waxay ardaydu halkaasii ka kooban yihiin in akhlaaqdooda iyo edaabtooda aan boqolkiiba boqol aan ku dadaalno ardayduna ay muddo kooban quraanka inoogu xiftiyaan muddadii uu markaskani furnaa arday ilaa boqol alaba quraanka ilaahay ka xiftiyay oo qaarna macallimiin ka yihiin qaarna ay waddanka oo dhan macallimiin ka yihiin in fara badan oo muddo 13 sanadood uu markaskani soo shaqeynayay marxalado fara badan iyo dugsiyo kale oo sida Sandaaniyo kale oo arday badan oo jaamacado ku baxayna uu aasaasay madarasada badan ama meelo badan buu aasaasay oo uu maaratay yacni oo magaalada magac weyn ku leh khaasatan qaybtan aynu qabanayna waa qaybtii xifdiga Qur'aanka oo gelinka hore iyo gelinka dambaba shaqeysa iyo dadka waaweyn oo galabtii ugu tala galnay oo hal fasal imaka yacni la sii wado oo dumarka waaweyn ay sii shaqeeyaan oo jooga waxaan ugu talagalnay inaan qaybo aroortiyana sameyno qaybo habeenkiina aanu sameyno ayaan markiska ugu talagalnay marti sharafta ugu horeeyo gudoomiyaha jamciyada Cali Cabdillaahi Cali Wadaad markiska aanu isku xidhanahay Cibaadur Rahmaan Axmed Siciid Suldaan Axmed Suldaan oo isaguna markiska wax ka dhiga culimada badan ee meesha ka dhigta Sheekh Isxaaq maaragtay Sheekh Mursal Axmed Maxamuud oo isaguna markiskiisa aan isku xidhanahay macal dhammaan maamulayaasha inala joogo oo dhan oo aan soo koobi karayn dhammaantood halkan waxaan uga dirayaa salaan iyo sharaf baan uga dirayaa dhammaan waxaan halkan uga ducaynaynaa Jaamac Qayra Wacays iyo Shukri Cali Mataan oo goobta ay madarsadu ku jirto ee waqfiga aa dhisay imikana weli alaanka inay sii kordhiyaan oo ay foog ka dhigaan qorshaha ay ugu jirto dhankooda iyaguna wax halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay munaasabadani marka madarsada Mus'ab bin Umayr waa malcaamadii ugu waaweynaa ee magaalada xaafadda Axmedaag laga aasaasay in badanna way jirtay arday badanna way soo saartay jumciyadda quraankana waa madaariska lafdhabarta u ah ee ku jira marka madarsada la barbar istaago hala taageero ajar baa khiyaadun ba keenaysa waa xafladii furitaanka maraakis Mus'ab bin Umayr waxaynu u baahannahay inaynu in yar ku yar hakanno inagoo ilaahay la kaashanaynaa fadliga weyn ee rabbi noogu deeqay ee qur-aanka kariimka mucjisada khaalidada ah inaynu dhammaanteen ka wada faa'iidaysanno mudiirkeena cabdirasaaq waanin runtii firfircoon ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo qalbi wanaagsan runtii dadaal fara badanna uu ka muuqdo ardayda qaabkii qur-aanka loo akhriyayey juhdiga soo galay sida loo soo habeeyey nidaamka iyo akhlaaqda ay u fadhiyaan aad iyo aad runtii waxaa ku tusinaysaa madarasad aan isdhexyaac ahayn laakiin nidaamsan oo kala dambeyn leh oo barnaamij iyo khad ku socota ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarinno lagu gudoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii hore ee dhammaaday ee markiska Mus'ab bin Umayr iyagoona dhankooda ardayduna abaalmarinno gudoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta markaskaasi Cabdijabaar Maxamed Xuseen Television Kariol Hargeysa maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaarkaaga Somtel haa
internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheer ayaad ka faa'iida. Ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? Ma ogtahay in ay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah. Dalxiis aad ku degto hoteelada damal. Iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa, waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.